halkani waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan muujada FM 89 MHz oo ku geeda Manchuwar iyo nabaaxigeeda online ka bara bulshada iyo barta internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaad si toos ah naga maqleysaan. Waa habeen isniin ay sii hoyanayso talaado ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12 Oktoobar sanada 2020. Qodobada barnaamijka aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ummada Soomaaliyeed uga hambalyeeyay maalinta calanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay warqad maalmahan lagu arkay baraha bulshada, madaxweyne lafta gareen oo baydhabo ka furay kulan looga hadlayo arrimaha abaaraha Koonfur Galbeed, shaqaalaha wasaaradaha difaaca iyo waxbarashada oo ka qayb galay barnaamijka isxilqaan, wasiir Warfa oo ka digay ku tumashada hantida shacabka Soomaaliyeed, bulshada xudur oo xaalad nololeed ku wajahaya deegaan hoostaga gobolka Bakool, wasiirka waxbarashada Irshabeel leh oo qaar ka mid ah ardayda maamulkaasi gaar ahaan kuwa jowarda daran u jeediyey barnaamijka yaanan kuga hayna. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaa dhageysan doontaan saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Waxaa soo saaray daacad aniga Guux ah ayaa halkan idinkala socodsiinaya saaxiibkii Abukareer dhanka farsamada uu ka qaabeynaya. Intaasi oo dhan aan ka hormarino wararka caalamka iyo haykal. Mahadsanid Cumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed uu hambalyeeyay munaasabada maalinta caalamka ee 12 Oktoobar ayaa la naxariis u wadiyay dhammaan halyeeyadii naftooda u huray jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay naf iimaan u hureen sida ay u gaari lahaayeen himiladooda qarinimo, safka horena u geli lahaayeen shucuubtii dalalka xorta u leh calan iyo caro gobnimo dadkeeda ugu nool yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa adkeeyay guulihii taariikhda ahaa sanadihii la soo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xaqiijisay madax banaanida dalalka ee midnimada soo celinta kumanaankii dhalinyarada ah ee ku dhibaataysanaa xisbiyada shisheeyay, tilaabooyinkaas oo kor u qaaday qaabka iyo qarnimada dadka Soomaaliyeed. Shaqaalaha wasaaradda gaashaariga iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isalqayn ee lagu dhisayo xurmaha burbure ee dowladda. Waasiyaha wasiirka gaashaariga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe waxaana dardaaran u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradaha gaashaariga iyo waxbarashada dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ayaa ka hadlay barnaamijka sida ay u howlgaleen. Siyaasiyaha wasiirka gaashaariga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in barnaamijka uu yahay mid lagu soo celinayo xurmihii dowladda ee burburay isagoona uu dhammaan u mahadceliyay shaqaalaha wasaaradaha dalka ee ka qayb galaya ololahan. Sadiiq Warfa, siyaasiyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradaha dalka ay ka qayb galayaan dhismaha guriga hooyooyinka. Wasiir Warfa ayaa wuxuu sheegay in haweenka door muhiim ay ku leeyihiin horumarka dalka, wuxuuna sheegay in barnaamijka isalqayn la cilaamiyo uu hirgalay. Wuxuu sharaxay sababta keentay shaqaalaha rayidka mushaarkooda ay si sax u qaataan, isagoo tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in lagu tunto hantida shacabka. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheynta maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo beedhabo gaaray qaybgalka dafurka shirka looga hadlay arrimaha abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ka furmay beedhabo ayaa ka socon doona muddo 4 maalin ah iyadoo mashruuc ay maalgelinaysa bankiga adduunka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war saxaafadeed oo kaga hadlaya warqad lagu dhex arkay baraha bulshada oo la hadalhaya dib u dhac ku yimid bixinta lacag lagu talagalay in la siiyo dhalinyaro ka shaqeynaysa ka shaqeynta ololaha looga hortagay cudurka safmarka ee coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Saalax Cumar Xasan oo ka hadlaya warqadaasi ayaa sheegay inay mid been abuur ay ka tarjumeeyeen maamulka gobolka sidoo hadalka u dhigay shacabku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee Bakool ayaa waxa walaac ka muujiyeen daadad ka dhashay roobabka xoogan ee ka da'ay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafada Buulalow ee degmada Xudur ee Bakool xilligan wajahaya xaalad nololeed ay codsanayaan in lala soo gaaro gargaar dhinaca walba leh, maadaama ay sheegeen inay dhibaato kula kulmeen roobab raadal dheer ee ka da'ay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beerihii ay lahaayeen saameyn ku yeeshay marar qaarkood. Wararka caalamka waa naga intaas aan dib idinku reejiyo. Wariyeena caawiya Soomaaliya Guux. Aad baad u mahadsantahay haykal. Aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, sida hordhac ah barnaamijka aad ku dhageysanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay
مناسبات مالينتا عالنكا صوماليا دو كوبيغان لبيا طبنكا اكتوبر او صو نشقدي نشقديسا اما او صو صاري الله ونحرسته هل يي عانكا هاي محمد عوال الليبان عنا جمهورية فضل الكاهي صوماليا مدني محمد عبد الله محمد فرماجو ايا امد صوماليات غران كو نفتو دا ايو مالكو دبا اوهري ان عالنكا صوماليات اوغوهم بلييي مالينتا وين isagoona jannadii firdowsa ee baa ugu bariyay inuu ka waraabiyo madaxweyne farmaajo ayaa adkeeyay guuliyi taariikh ah ee sanadihii la soo dhaafay ay dawladda federaalka Soomaaliya ku xaqiijisay madaxbanaanida dalka midnimada iyo sidoo kale soo celinta kumanaankii dhalinyaro ee ku dhibaateysnaa xabsiyada shisheeye talaabadaas oo kor loogu qaadayo qaranimada dalkeena Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka jawaabay warqad la sheegay in maalmahan ay dhaxwareegaysay baraha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayo warqad lagu dhaxarkay baraha ay ku wada xiriiraan bulshada taasi oo ahayd in dib u dhac uu ku yimid bixinta lacag loogu talagalay in la siiyo dhalinyaro ka shaqeynaysey ka qaybgalka ololaha looga hortagayo cudurka safmarka ah ee coronavirus afeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Umar Saalax Dheere ayaa sheegay in warqadaas ay tahay mid been nabuura isla markaana uu sheegay in marnaba maamulka gobolka Banaadir aysan matalin maan rahim maanto isniina taariikhdan ay ku beegan tahay 12 bisha Oktoobar sanadka 2020 maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayo qoraal lagu dhaxarkay baraha bulshada oo ku saabsan dib u dhac lacag bixin oo loogu talagalay dhalinyaro ka shaqeysay howlaha la xiriirta ka hortaga iyo xuquuq ururinta saameynta caabuqa COVID-19 ee Muqdisho ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir cadeynayaa in warqadaasi aysan ahayn mid rasmi ah oo mateli karta aragtida maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir leeyahay baro rasmi ah oo loo adeegsado faafinta wararka rasmiga ah ee ka soo baxa maamulka si loo sugo dhab ahaanta iyo kalsoonida wararkaasi lagu xaqiijin karo. Wuxuu xilligan maamulka gobolka Banaadir ku guda jiraa xaqiijinta hol qabashada dhalinyarada sharafta mudan ee mar walba ka qayb qaata howlaha horumarinta dalka sida wacyigelinta iyo dib u dhiska. Wuxuu maamulka xiriir la sameeyay hay'adaha ay khuseeyso waxa uuna maamulka u muujiyay hay'adahaasi ixtiraam iyo wada shaqeyn. Maamulka waxa uu faray ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo maamulada 17 degmo in si degdeg ah u soo dhameystiraan habraacyada iyo qoraalada heshiiseed si loo xaqiijiyo in sida ugu dhow loo siiyo xuquuqdooda ka dhalatay howlaha ay qabteen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ugu mahadcelinayaa hay'adaha UN-ta wada shaqeyntooda iyo iskaashiga wanaagsan ay la leeyihiin dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale wuxuu boogaadinayaa garab istaaga deeq-bixiyayaasha Soomaaliya sida EU-da si loo gaaro Soomaaliya oo nabad ah gaartana barwaaqo. Madaxweyne lafta gareen ayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda Kumeelgaarka waxa uu ka furay kulan looga hadlayo arrimaha abaaraha kaasi oo la sheegay inuu socon doono muddo 4 maalmood sida warbixintan uu ku eegayo Cabdimaajid Yare. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka kala socda wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo Baydhabo u gaaray ka qaybgalka daafurka shirka looga hadlayo arrimaha abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ka furmay Baydhabo ayaa socon doona muddo 4 maalin ah iyadoona mashruucani ay maalgelinayso Bangiga Adduunka. Waxaan mahad iska leh oo mashruuca maanta ee ka soo qaybgalay ee soo furitaankiisa iyo soo dhaweynta madaxdi ka socotay iyo wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka Dr. Cali Saciid Fiqi. Marka 4 bari ay nala joogi doonaan gudigan farsamada waxa wada fariisan doonaan dad farsamayaqaan oo Koonfur Galbeed ka socdo waxaan la aruurin doonaa mudnaanta waxyaabaha u leh oo ku saabsan arrimahan soo sheegay hadduu alle idman kadibna waxaan geli doonaa wejigii kale oo wax qabadka ahaa oo wax loo qaban lahaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa cid walba ka qayb qaadatay iyo Bangiga Adduunka oo mashruucan fangareynayo. Mashruucan madaxweynaha aad ayuu usoo dhaweeyey wuxuuna ku bogaadiyey cid walba ka qayb qaadatay iyo Bangiga Adduunka mashruucan oo waxtarka u leh ayuu ku ammaanay wuxuuna ku dhiirigeliyey
wasiirada iyo dadka ay qusayso in wax qabad rasmi ah la imaado. Annagana insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in awamirtaas aan ku shaqeyno oo wax badan dadka u qaban hado. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajidire, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Maajid. Shaqaalaha wasiiradaha waxbarashada iyo difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijkaas xilqaan haykal ayaa warbixintan soo koobaya. Shaqaalaha wasaaradda gaashaadhiga iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isilqaan ee lagu dhisayo xurumaha burburay ee dowladda. Waasiyaha ayaa wasiirka gaashaadhiga xukuumadda Soomaaliya Diwaan Xasan Maxamed Amar Dambe waxaana uu dardaaran u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradaha gaashaandhiga iyo waxbarashada dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ayaa ka hadlay barnaamijka iyo sida ay uga howlgaleen. Waxaan maantay halkan heegan aan ku nahnay oo alisaynimadii maantay aan u soo kacnay in aan ka qayb qaadano qorshihii ishalqaan ee madaxweynaha uu iclaamiyey horaantii sanadkii hore. Waxaan maraynaa kaltankii 15-aad ee ishalqaan. Waxaan haatan maaragtay filaynaa in aan ka qayb qaadano dhammaan qaybaha kala gedisan ee wasaaradda gaashaandhigga si hufan, dhismahana aan dhagaxdhigiisii ka dhigno maantay. Magacaygu Mursala Leere, shaqaalaha rayidka kumbadda ah ee dowladda, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga, eedeed aan ka faraxsana geekway ku qayb qaadanay barnaamij isxilqaan. Wareegii tumishanaad oo geeka laga dhexdhigaa guriga shaqaalaha rayidka. Haddii unaana dhammaan shaqaalaha dowladda, khaasatan qaybta wasaaradda gaashaandhigga, dhagaxdhigga geek meel shidikooka ku qayb qaadane, marka meel isinka mahadnaqe. Sida sharafta leh meel raay ku qayb qaadateen. Si ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu soo celinayo xurumihii dowladda ee burburay, isagoona dhammaan u mahadceliyay shaqaalaha wasaaradaha dalka ee ka qayb galaya ololahan. Ay ka mid tahay koorumkii 15-aad ee wasaaradda gaashaandhigga ay uu qayb qaadatay dib u dhiska ciidanka dib u dhiska xaqiiqdii ee tiyaatarka madxafka iyo maantana ii sheega aan joogno meeshii shaqadii shaqaalaha runtii xafiisyadii shaqadii shaqaalaha oo qaybtii afraada runtii in meeshaan laga dayactiro inaan ka qayb qaadano shaqaalaheena rayidka ee wasaaradda difaaca oo maanta dib u dayactirkiisa runtii bilowday. Xaqiiqdii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan sababtoo ah dal waxaa dhista dadkiisa, dalna markuu burburo runtii in loo wada istaago oo la dhisto waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxayna qayb ka tahay in maanta dib loo soo celiyo meelaha ugu muhiimsanaa ama xafiisada ugu muhiimsanaa ee dowladda ka shaqeynaysay. Waxayna qayb ka tahay dib u dhiska institutionadii in dib loo soo celiyo. Xaqiiqdii waxyaabaha burburay ma aha dowladda keliya, ee waxaa burburay xaqiiqdii meelihii ay astaantu ahayd dowladnimada ayaa burburtay. Marka in meelahaasi ay bilicdoodii iyo quruxdoodii la soo celiyo waxay qayb ka tahay xaqiiqdii dib u dhiska dowladnimo ayay qayb ka tahay. Annaga shaqadeena aad bay u ballaaran tahay runtii in aan cadowga la dagaalanno, in aan ii sheeg dalkani nabadgelyadiisii iyo aan ii sheeg aan ka shaqeyno ka wasaaradda difaaca. Haddana qaybteenna ee civilian-ka ah oo oversight-ka ku lahaa ee wasaaradda difaaca haddana inay haddana qayb ka noqdaan xaqiiqdii dib u dhiska xarumihii burbursanaa runtii farxad weyn inoo tahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa ii sheeg adiga qorshahan maskaxda ka dambeysay in tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabadda iyo oo maanta ii sheeg adiga ee aan marayno tiyaatarkii maxallaa stadiumkii lagu dayactiray oo hadda ii sheeg adiga shaqadii shaqaalaha oo runtii mooja ko mooja tartiib xaqiiqdii tartiib tartiib ay tahay in aan dib aan u dayactiranayno meelihii runtii aan naga burbursanaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay isiga. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha rayidka wasaarad kasta oo ka tirsan ama ka tirsan xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaantood oo iyagana qayb ka ah qorshahan
dib loogu dhisaayo goobihii runtii dawladda ay lahayd gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo maanta ila jooga oo waqtigooda adag bixiyay oo qayb adagna ka ah runtii qorshahan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin baaxda meediyan rabaa inaan u mahadceliyo runtii waxaan rabaa inaan fursadan ugu faa'iidaysto qorshe isxilqaan maaha qorshe qof shaqsiya leeyahay waa qorshe dhammaan ummadda soomaaliyeed ay leedahay maanta shaqaalaha ayaa shaqaynaya waa in aan u diyaar garownaa shacabka laftiisa inay iyagana qayb ka noqdaan in dib loo dhiso dalka isxilqaamaan runtii waa qorshe aad iyo aad u wanaagsan isxilqaan waxaan leeyahay ha guuleysto insha allah ha guuleysto isxilqaan aad iyo aad noogu mahadsan tihiin ummadda soomaaliyeedna ha ku buraarugto runtii dalkeena haddaan dhisano meelaha ugu muhiimsan rajada dalka ayay ku xiran tahay marka cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyo ay telefishinka city magaalada muqdisho aad baad u mahadsan tahay haykal qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ctfmsomaali.com ayaad naga dhegaysanaysaan jowhar iyo nabaaxigeedana 89 megahertz mar kale aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo haykal mahadsaned cumar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo shacabka soomaaliyeed uu hambalyeeyay munaasabadda maalinta caalamka ee 12 oktoobar ayaa la naxariis u wadiyay dhammaan halyeeyadii naftooda u horay jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka soomaaliyeed ay naf imaan u hureen sida ay u gaari lahaayeen himiladooda qarinnimo safka horena u geli lahaayeen shucuubtii dalalka xorta u leh calan iyo caro gobnimo dadkeeda ugu nool yihiin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa adkeeyay guulihii taariikhda ahaa sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalk soomaaliya ku xaqiijisay madax banaanida dalalkay midnimada soo celintahna kumanaankii dhallinyarada ah ee ku dhibaataysanaa xisbiyada shisheeyey tilaabooyinkaasi oo kor u qaaday qaabka iyo qarinnimada dadka soomaaliyeed shaqaalaha wasaaradda gaashaariga iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isalqayn ee lagu dhisaayo xurumaha burburay ee dowladda waa siyaaya wasiirka gaashaariga xukuumadda soomaaliya xildhibaan xasan maxamed amar dambe waxaanu dardaaran u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradaha gaashaariga iyo waxbarashada dalka qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ayaa ka hadlay barnaamijka siday u howlgaleen siyaaya wasiirka gaashaariga xukuumadda soomaaliya xildhibaan xasan maxamed amar dambe ayaa sheegay in barnaamijka uu yahay mid lagu soo celinayo xurmihii dowladda ee burburay isagoona uu dhammaan u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradaha dalka ee ka qayb galaya ololahan sadiiq warfaac siyaaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa shaaciyay in shaqaalaha wasaaradaha dalka ay ka qayb galayaan dhismaha guriga hooyooyinka wasiir warfaac ayaa wuxuu shaaciyay in haweenka door muhiim ay ku leeyihiin horumarka dalka wuxuuna sheegay in barnaamijka isalqayn la cilaamiyo uu hirgalay wuxuu sharaxay sababta keentay shaqaalaha rayidka mushaarkooda ay si sax u qaataan isagoona tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in lagu tunto hantida shacabka madaxweynaha dowladda koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheyntii maaliyadda dowladda federaalk soomaaliya oo beedhow gaaray qaybgalka daafurka shirka looga hadlay arrimaha abaaraha ee koonfur galbeed soomaaliya kulankan ka furmay beedhowo ayaa ka socon doona muddo 4 maalin ah iyadoona mashruuc ay maalgelinayso bankiga adduunka maamulka gobolka banaadir ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayo warqada lagu dhex arkay baraha bulshada oo la hadalhaya dib u dhac uu ku yimid bixinta lacago lagu talagalay in la siiyo dhallinyaro ka shaqaynaysa ka shaqaynta ololaha laga hortagay cudurka safmarka ee coronavirus afhayeenka maamulka gobolka saalax cumar xasan oo ka hadlaya warqadaasi ayaa sheegay inay mid been abuur ay ka turjumaynin maamulka gobolka siduu hadalka u dhigay shacab ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada xudur ee bakool ayaa waxa walaaci ka muujiyeen daadad ka dhasha roobabka xooggan ee ka da'a deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan gobolka bakool qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda buulalow ee degmada xudur ee bakool xilligan wajahaya xaalad nololeed ay codsanayaan in lala soo gaaro gargaar dhinaca walbo leh maadaama ay sheegeen inay dhibaato kula kulmeen roobab raadalde ee ka da'a koonfur galbeed soomaaliya oo beerihii ay lahaayeen saameyn ku yeeshay marar qaarkood wararka caalamka waa naga intaas aan dib idinku reejiyo wariyaheena caawa iyo soomaaliya guux aad baad u mahadsan tahay haykal
wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dardaaran u jeediyay qaar ka mid ah ardayda ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar. Abuukar Cali Maxamed oo Kareere ayaa eegaya. Wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle oo maalmahaani u kuuragalaysay xaaladda waxbarasho ee deegaanada Hirshabeelle ayaa kormeertay dugsiyada waxbarasho ee degmada Jowhar. Wasiirka dowladaha wasaaradda waxbarashada xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar ayaa kalmado dardaaran u jeediyay ardayda wax ka barata dugsiyada uu booqday. Hal iska ilaaliyo subax daahida. Yaa la soo daahin? Haddaad daahdo xiisada ka dantaal miso Soomaa. Marka yaa la soo daahin waqtiga hal ilaaliyo, waqtiga laga faa'iideeyo. Waqtiga ugu fiican waa xilli dhariyadnimo ku jirtiin, xilligaano kale in laga faa'iideeyo. Haddaad hadda ka faa'iideysato marka weynaata harsanaysa. Waxbarashada ku dadaala waxyaabaha oo loogu talagalay wadamada soo koray in lagu baadiyeeyo oo ilmuhu wax baran waxa kamida mobilada kamida waxa kamida telefishinada oo gameka ila soo gilaahay iyo musirtaradkii waxa soo dhan waxa waaye waxa lagu talagalay inay dadkan soo koray ay hor u marin wadamada hor u maraya sameeyeen waxa lagu talagalay inay ku mashquuliyaan mobilada soo saari game maal u ciyaara waqti maskaxdaada meel ka xisaab ka shaqeyn kartaa waxa ka shaqeyn kartaa intaas oo maado game ciyaaray waqti ka hor u maray musirsal wasaara oo jacayl iyo waxas gabdhaha u badan waxaas waqtiga laga rumaa banooni la soo saaray waxa la caaw lix saac manjisir ciyaaris waa dhafre suu xabare xabad barmis wiilish waa gabdhaha ay banooni ku marafraan waxaas oo dhan iska ilaaliya waxaas oo dhan banooni hadaad ciyaaris adiga ciyaar jamiisu kamid ay galabtii hadda waqti ciyaar habeeg waa urdaysaa laakiin waa fiirsa habeen si saac soo jeeday isaga saac waa waay waqti la ka rumaa Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare raadiyaha telefishinka City magaalada Jowhar. Aad baad umaasantahay Abuukar. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Warfa ayaa waxa uu ka digay kutumashada hantida Soomaaliyeed. Cabdicaziis ay kale ayaa markaa marbixinta neegaya. Sadiiq Warfa si ayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in shaqaalaha wasaaradaha dalka ay ka qayb galayaan dhismaha guriga hooyooyinka. Wasiir Warfa ayaa wuxuu shaaciyay in haweenka door muhiimsan ay ku leeyihiin horumarka dalka, wuxuuna sheegay in barnaamijka islaqaan ee la ilaalinayo uu hirgalay socotiin hadafka maanta aan isugu nimid waxa weeye inaan dalkeena aan ku dhisanno barnaamijka islaqaan aragtidiisa iyo fikirkiisana waxaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waxaan ku faraxsanahay in mirihiisi aan maanta guranayno oo maanta aan tiyaatarkii aan mataqaana aan ku dhisannay isxilqaan madxafkii iyo maktabadiina ku dhisanayno. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ay soo jeedisay Batuulo oo macnaha sax weeye shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan gabdhaha keliya maaha iyo wiilasha iyo dhammaan waxaa isugu tagaa la dhisaa guriga hooyooyinka oo isugu tagaa diilaahay. Waa ka jawaabaynaa baaqaas. Waana qof walba oo halkan fadhiya iyo dhammaan guddiyaha la sameynayaa waana iska xilsaaraynaa. Runtii waxa weeye dalkeenna in annaga dhisan ayaa mataqaanaa muhiimadda noo tahay. Dalkeenna cid noo dhisaysa ma jirto, cid noo dhisaysa ma jirto. In annaga dhisan ayaana looga baahan yahay. Maanta waa rutaalooyinkii waddankii la soo ceshay, guriga hooyooyinkina waa hadda mataqaanaa oo mar dhowaan insha allah la bilaabi doono, maktabadii, madxafkii, tiyaatarkii maanta aan joogno kulligood istaadi Muqdisho dhammaan saarateen dhan waxay tusaysaa isku tashiga iyo in adigu is-aamintid iyo inaan annaga isku kalsoonnahay. Hadafkaas uu maanta madaxweynaha u dhayx dhigayay waxaa la lahaa lama gaaray, laakiin maanta in la gaaray laguna meel dhalay, laakiin waxaa laga rabaa marka annagoo waxaa rabaa in maanta meeshaan joogna ka sii dhaqaaqno. Waxa uu sharaxay sababta keenay in shaqaalaha rayidka mushaarkooda ay si sax ah u qaataan, isagoona tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in lagu tunto hantida shacabka. Dowladdan waxay ku guuleysatay waa la socotiin in shaqaalaha rayidka in mushaarkooda 25-ka bisha qof walba u soo dhaco. Maxaa taa lagu helay mataqaanaa? Wax fudud maan waxaa lagu helay in wax yar dakhliga dalkan soo galo sida saxda loo isticmaalo. Waxaana ammaantaas ku umudan madaxweynaha ayaa umudan oo xoog iska saaray in mataqaanaa shaqaalaha dowladda ay mushaarkooda helaan. Ciidamada way ka horeeyaan, ciidamada la socotiin mar walba iyagana saas ayay u helaan. Dib u yigeelinta maaliyadeena, dib u habeynta shaqaalaha rayidka oo aan laba jeer shaqaalaha dib u habeyn. Hadda ogaa shaqaalaha fara badan markay arkaan qaar ayaa hoos waxay leeyihiin wasiirkan
waa ogtihiin inaan meelba hadda farihi lasoo wada farihi. Haddaad qaadanaysid canshuur bixiyaasha dalka lacagteeda waa inaad sharaf weyn ugu shaqaysaa. Ma la yeelaayo, mana la aqbali doono in kuwo badan oo guryaha jooga, kuwo badan oo fasaxyo ku maqan, inay mushaarka shacabka Soomaali cunaan. Cabdicasiis Haykal, raadiyahay telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsantahay Haykal. Bulshada magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa xaalad nololeed ku wajahaya deegaan hoostaga gobolkaasi, waxaana ay sheegayaan in dhibaato ay ku qabaan biyo ay sheegeen in xilli roobaadku ay soo wajahaan. Waxaa warbixinta neegaya Cabdimajid Yare. Shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoostaga degmada Xudur ee Bakool ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daadad ka dhasha roobab xoogan ee ka da'ay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Biyahana galaayaan wali fadaana in biyogasaysahaniinka deernaninku difaaca hay-ado samafalku ay ku codsadaan. Waa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Buulaalo ee degmada Xudur ee Bakool ayaa xilligan wajahaya xaalad nololeed, waxa ayna codsanayaan in lala soo gaaro gargaar dhinac walba leh, maadaama ay sheegeen in dhibaato kala kulmeen roobab daadad sababa ay ka da'a Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beerihii ay lahaayeen saameyn ku yeesha mararka qaarkood. Dhibaatooyinkan haysad may kumad aha biyo buuloo hagalaw may ku kooyaana dhiniga tumana hejiya ku kooyaan beerogi hagaadaan si han dareereyaan xaafadooga hagalaayaan xaafadooy hoob hagalaan may la raayisu gudubaayaan beerogi aan gudubaayaan markan beerto markastaba ooga kiigaas aadan wada may koo ka leeday biyoogii iyagoo fadheed walaalkeyga dhanka ka taabaasna waxa dhowrki lama bilood ka taabaasi oo biyuhu fadheed aan ka kacwaay marka saas daraadii una meel la raad dhibaatooyinka haysada may ku mad aha san nafsa ahaanba biyo oo markasta noo fadheedo biyo laamnoolada korna laakiin biyoogiya ma iyina biyo oo noo ka hakada oo beerogi waaragda naxsade cagaar meel baadan bar dhibasal udaarta cagaarkeen ma ninku ku heesay buulo barbarooniga sar liimada bisbaaska oo buuloniga ku raasay oo insheeda biyo kor ku kooya daad ha kooy laga gala beero udaar ma helaan oo illa weelo oo meel ka samayn ka samayno ka adduun fa la weelan udaar helaan ah beerto ka lagaas uun walaa ku helaan kanaasi way saamay walma galaan magaalada walma galaan hoob muddo daad ka sooy oo illa ay ku injiga jidatay ku injigaayna way baan la ku yaabay in walban kooyna ba tan garaasiga qiimihi qalnagado meshan waa ha qiimaan ka dadka dhaawada maadaama wadanka bu go'doon isku yahay tan hore si go'doon intaas ayaa la koobsade markan ma xal ee islaatay walaalku qobada kor hal badan leeyta oo la qobada kor biheram ama may ba inta meelo biyo la seel ka baro hal wada lay bu biyo ku hayaa wadadeeda hadii meelo biyo keedin la soo biyo biyo waliba anfacayaan muto wadanka degan anfacayaan biyahana galaayaan wali fadaana in biyogasaysahaniinka deernaninku difaaca hay-ado samafalku ay ku codsadaan biyogasaysahaniinka deernaninku difaaca teen dhiyaagasaynaninku tali irsaagna ilaahay qabe naxaninku tali irsaagnana nasii walaan walhirna walqiyefana sinsiir dhalmaanyada ku galna wala dambana nasii yaceed u codsadaan hadii la helo kor ilaahay wal hal kore madi hore buu loo fadheeday hadda magaalada dhanbaaba galaayaan beerogi oo qudaar haye ee magaalada walaayiro nololii hayti oo beerolay oo soonan hay dhan manka dambooyni lanshee abaara ku dhidi mado biyo galaayaan fadheedayaan xilligi xiligeetan roobki hoob li deer biyo imadin ku gaabsadeen xilligi la abuur fadheetan rooba qoy ee biyo waadiga ka sheene marka meelan dhabaato badan i qasaar badan lan dadkii la hayay ka noolay oo nololiiska saameeyaasi in magaaladii oo iyaba saarnaayti qudaartii haa iyo nay beero iyo oo dhibaato ku kooyti Koonfur Galbeed Soomaaliya waa maamulka inta badan ay ka dhacaan daadad ku keena wabiga Shabeelle iyo roob dabeylo wato oo ka daa deegaanada maamulkaasi oo aysan jirin cid qorshe looga hortago dhibaatada gaarta dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi daadadkaasi ay ka dhacaan Ajmaajid Abdirahmaan Maajid Jire raadiyaha ETV-ga City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Maajid qaybii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal inta aan soo gabagabeen marka la indhibidan kugu celi wararka caalamka iyo Haykal Maasanad Umar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed uu hambalyeeyay
munaasabada maalinta caalamka ee 12 Oktoobar ayaa la naxariis u wadiyay dhammaan halyeeyadii naftooda u horay jiritaanka dawladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaalida ay naf iimaan u hureen sida ay u gaari lahaayeen himiladooda qarinimo, safka horena u gali lahaayeen shucuubtii dalalka xorta u leh, calan iyo caro gobnimo dadkeeda ugu nool yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa adkeeyay guulihii taariikhda ee ahaa sanadihii la soo dhaafay ay dawladda federaalka Soomaaliya ku xaqiijisay madax banaanida dalalka ay midnimada soo celintahna kumanaankii dhalinyarada ah ee ku dhibaataysanaa xisbiyada shisheeye, tilaabooyinkaas oo kor u qaaday qaabka iyo qarinimada dadka Soomaaliyeed. Shaqaalaha wasaaradda gaashaariga iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isalqayn ee lagu dhisayo xurmaha burbure ee dowladda. Waa siyaaya wasiirka gaashaariga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe, waxaana dardaaran u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradaha gaashaariga iyo waxbarashada dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ayaa ka hadlay barnaamijka siday u howlgaleen. Siyaaya wasiirka gaashaariga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in barnaamijka uu yahay mid lagu soo celinayo xurmihii dowladda ee burburay, isagoona uu dhammaan u mahad celiyay shaqaalaha wasaaradaha dalka ee ka qayb galaya ololahan. Sadiiq Warfaac, siyaaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradaha dalka ay ka qayb galayaan dhismaha guriga hooyooyinka. Wasiir Warfaac ayaa wuxuu sheegay in haweenka door muhiim ah ay ku leeyihiin horumarka dalka, wuxuuna sheegay in barnaamij isalqayn la cilaamiyo uu hirgalay. Wuxuu sharaxay sababta keentay shaqaalaha rayidka mushaarkooda ay si sax u qaataan, isagoo tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in lagu tunto hantida shacabka. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigare ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheynta maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo beedow gaaray qaybgalka daafurka shirka looga hadlay arrimaha abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ka furmay beedow ayaa ka socon doona muddo 4 maalin ah, iyadoo mashruuc ay maalgelinaysa bankiga adduunka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war saxaafadeed oo kaga hadlay warqada lagu dhex arkay baraha bulshada oo la hadalhayay dib u dhac uu ku yimid bixinta lacag lagu talagalay in la siiyo dhalinyaro ka shaqeynaysa ka shaqeynta ololaha laga hortagay cudurka safmarka ee coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Saalax Cumar Xasan oo ka hadlay warqadaasi ayaa sheegay inay mid been abuur ay ka tarjumeeyeen maamulka gobolka, sidoo hadalka u dhigay shacab ku dhaqan tuulooyin hoosteega degmada Xudur ee Bakool ayaa waxa walaaci ku muujiyeen dadka dhasha roobabka xoogan ee ka da'a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafada Buulalo ee degmada Xudur ee Bakool xilligan wajahaya xaalad nololeed ay codsanayaan in lala soo gaaro gargaar dhinaca walba leh, maadaama ay sheegeen inay dhibaato kula kulmeen roobab raadalde ee ka da'a Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beerihii ay lahaayeen saameyn ku yeeshay marar qaarkood. Wararka caalamka waa naga intaas aan dib idin ku reejiyo. Wariyeena caawiya Soomaaliya guud. Aad baad u mahadsantahay Haykal. Gudaana way naga intaas barnaamijkii uu soo saaray daacad, anigoo guud aan halkan aan idin kala socodsiinayay Abuukar Yeere dhanka farsamada uu ka qaabeynayay, Haykal ayaa wararka caalamka inoo akhrinayay. Istuudiyaha Muqdisho ayuu si toos ah idinkaga imaanayay saaxiibayaal. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan geesi xigana isma dhaafna.